السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب تقالق السودو وهذا برنامجك حاسو قيسين لايك تيشيركي سبسكرايبك وحقينا إنو سارة إنو قي ميلها عادي أبنيني سلامة يا سودو وهذا سودو وهذا وحير بانربا إنا كهذا بدي إلهي إرادو إنت إيوصو بيرتو ومهد علنايا إنت هرأي لجوكتن ومهد علنايا وحانا إن لي سودو وهذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات. حسبنا الله ونعم الوكيل. إله أنت الشيخ لشرك وضع نغا قبو إله وضع نغا إلالي انكرت نغا إلالي وحان ربا ولا ليال إنا الله اللومات فرينتان وحان رجينا يا قف كستو أدريستا أما أركا أو يقانو إنو إيقا جيو ما أنت وحان ربا ويل فري أما قبا ما أوغي إني كالتاقين إيه إنك لكن نينكي دي هرأها قبر لدهو نصرح حسين أوفيشال أو يوتوبرا ويل كاسان ربا ما أنتي إنا فرين أدرو فرين تسببتا أو أدرايو نوحي تهي ما داما أو نيهي كو ما داما أو قبر داس ولاشي ساقة إلهي وحيسو قدري قبر دي بان أرغن أو عبانيسا أنو دينعي كالي ويل كي ما أركن مانا نقانو denin media ku jiro aan dhageysanana ma aha maadaama gabadhii aan dhageysanay gabadhina arin aad aan u la yaabay oo aan ka naxay oo aan la yaabay ay soo sheegtay oo ah in ninkii ilmaha ay u dhashay ninkii iyadu ay keensatay ninkii naagta kale cusub guursaday gabadhiisu wadadkii aan maqalay u soo duubaysay inuu haddana maxkamad u diray arintaas markaa waxay ugu abuurtay وان قادم واي يابنا واي إلا نقطي فجعنا واي إلا نقطي لابا أرمو در توتبا وان ماري قابر يونين واي سقور سنجرين والي قوت وين كلا تجرين وحديبا ماها وحديبا ماها قابر دن نينكا إلهي عرفو وقدر مددي إلهي وقتل قلها دي دماتو واي كلا تيكرام وحديبا وما أركو لكن مدى آن قير إقالي لا وحي تاي وان ربابا الولالك إنو كسو جوابا ما فيديو غيقاس لو جيو آن أربا وحي تاي ويل كاسو حداي سيدا قبردو اي شيغي سو اي تحي وحان اغنى انو ناكل قرسدي انو كما سيريي ان ناكتي سو ولي بسو افلا قادي سي ان اي بوتادي اي وحي انو ارقنا وحاس وح قرسون ماه ووغيا يسونا انا اغنى واكا حدل تاكو ما نقوناي لكن قبر او الما او داشي المو هو دا اب هو يديس اه الميهيس هو يديس اه مرنا حاسكي سي اهيد مرنا وحصودح مرين انو محكمة جيو او اسو دعويو oo isaga oo ilmihi ay uga tagay ilmihi ay la rafaadiso ilmihi iyada gacanteeda ku jiraan isaguna problem kale uu ka abuuro waxaan u malaynayaa inay wiil soomaaliyeed oo caqli qaba ama fiyow ama damiir leh ama mustaqbal aakhiro iyo mid adduunyaba sugaya inay hadday ka suurowdo u malayn maayo hadduu marka walaalo waxaa gabadha ay sheeganayso aada samaysay waan ku nasteexaynayaa waana ku digayaa waan ku nasteexaynayaa marka hore oo wiil Soomaaliyeed baa tahay ilaahay baan og wax ku dameyn doona meel aad ku dameyn doontana iyo nabanno ma ogid adigu mana garan kartid marka walaalkay haday arintaas u jirto horta waxay kugu tahay sumcad xumo waxay kugu tahay sharaf dhac waxay kugu tahay mid hadaadan adduunka lagaaga lagu tusin oo aadan ilaahay aan kugu ciqaabina akhiro oo meel khatar ah oo meel aan laga soo noqon ah oo meel aan wax la haysan ah in ay kugu sugeyso intaadan marka taa gaarin baan kaaga nasteexaynayaa inaad ilaahay ku abuuro ka cabsato ilmahaaga hooyadood si kasta haday ku xumayso ma tihid kii ku digan lahaa ma tihid midkii ku digan lahaa oo isagu noqon lahaa midka ugu horeeya ee u hormara ma tihid marka sidaa darteed maadaamadan ahayn kii adigu ku digan lahaa haday jirto arinta walaashayn sheegayso haday jirto dacwada aad geysay haday jirto iyadoo nolosheedii iyo ilmihii la rafaadaysa stresskaagina wii aanu ka bixin aad geysay maxkamad horta waxay kugu tahay karaam xumo adiga iska dhaafi xataa tolkaa ka soo jeediya qabiilka aad sheeganaysay sumcad xumo ku tahay hadday arintaa intay maqlaan kaa qaban waayaan hadday arintaa intay maqlaan wax ka dhihi waayaan hadday arintaa intay maqlaan gabadhaa garab istaagi waayaan adigana kaasoo horjeensan waayaan waxaan ku leeyahay marka hadday arintaasu jirto warilaahay ku untay ka cabso cid kaleha xurmaynin cid kaleha tixgelinin ilaahay ku uurta ka cabso ilmahan korayana
mustaqbalkooda iyo waalidnimada ay ku qaadi doonaan iyo colaad ha iska gelinin ee iyagana u nax oo cuqdad ha ku korinin. Adiguna ilmahaaga ha isnacsiinin sababtoo ilmaha hooyadood laguna tuuray lana maaragtay dacweeyey waxa weeye karaamo kuuma helayaan. Inaad mudatana wax ay ilaahay agtii ka taamin jirto wayna dhacdaa, wayna dhacaysaa. Haddaad u malaynayn inaad mudanayn, wallaahi waxaa laga yaabaa kuwa kaloo aad dhasho dhan inaad mudan, kuwa ay dhashay walaashay Nasra Xuseen inaad mudato wayna dhacaysaa, taas waa xaqiiq. Waa marka walaalow taa ka baq inayn cillad ilmahaas ku dhigin oo maalin aad u baahantoo dadka dhanka carin. Hadda waxaan ogahay anigu hadda meesha aan joogo nin ilmihiisi gabadhi uu ku dayacay markay koreen waxbarteen naaga kale ka raacay silciyey buu shil galay. Wallaahi waa arrin xaqiiqa oo jirta oo aan ogahay. Shil buu galay. Shilka markuu galay oo la yiri yaa lagu wacaa buu ilmihiisii wacday. Ilmihiisi way diideen inay telefoonka ka qabtaan, way diideen inay u tagaan soo booqdaan, way diideen inay aabanimo u aqoonsadaan. Maantana sariir buu saaray iyagu u baahay, iyagana waa diideen, isagaana ka dameeyey. Yay taasu kugu dhicin marka walaalkayga? Waa kaa naxaya, wiil Soomaaliyeed baa tahay. Karaamo xumo ragga Soomaaliyeedna awal bay karaamo haysanin intii ku hartay ha ka ridin. Adiguna akhirigii adduun ha isjeejin, waa midaas. Haddii aanay jirinna oo walaasheen ay arrintu aanay saa ahaynna, dee xaqiiqdu way soo baxaysaa, u xaq ma qarsoono. Laakiin arrin kolley aan jirin gabar la xumeeyey, gabar maaragtay intay media lasoo fariisato caanihi ma dhahdeen arrintaasaa jirta. Arrintaas waxaan ka digayaa inay hadday jirto niyo aad ka fiirsato fiidiyogan, waxaan ka sugayaa inaad gaarsiisaan ninkaas, ninkaa inaad gaarsiisaan. Because tan hadda maanta gabadha uu qabayna anagoon kula hadlayaa, maantay haddaad u malayso inuu wanaag kugula joogo, wallaahi waxaan cuqubo ahayn oo gurigaaga ku jira malaha, wallaahi waxaan nafsi ahayn oo gurigaaga ku jira malaha. Iska ilaali marka inaad nafsi iyo xumaan aad ka shaqayso ood nafsi gasho. Iska ilaali walaashi qaaliye, iska ilaali inuu nafsi kuu keeno. Gabadha haddii kolley ninkii aad guursatay waxyaabaha qaarkood kala tali oo adigana ku daamiid garaynaya, gurigaagana daamiid garaynaya, mustaqbalkaaga iyo qiimahaagana daamiid garaynaya. Gurigaaga ilaa guri qiimo leh haddaad rabto inuu noqdo, nafsi hasoo gashan. Yuu nafsi kuu keenin ninkaan isagaa nafsi watee, nafsigiisa yuu kula soo gelin. Runta u sheeg. Gabadhana intaasaan leeyahay uu guursaday, isagana intaasaan leeyahay. Walaashay Nasro waxaan leeyahay, Nasro haddii arrinta aad sheegayso ay dhab tahay oo wiilkaas intuu sidaa aan aragnay ee aad midyaha soo dhigtay uu kugu sameeyey, haddana maanta maxkamad ku geeyey oo maanta ay marayso inaad lawyer iyo maxkamad iyo stress kale uu kugu furo oo ilmihiisii adoo la dhaadhacaysa uu kugu ciyaaro, horta ha u malayni inuu wax ku yeelay, waxbuu kuu taray. Runtaan kuu sheegay, wallaahi waxbuu kuu taray, wuuna kuu faa'iideeyey, wuuna guul buuna ku gaarsiiyey. Waadna ka raynaysaa, waadna ka guulaysanaysaa, aakhirkana isagaa silci iyo saxariir iyo xabsi ku damayn doona hadday arrintaasu jirto. Oo Nasro saa u sheegaysa ay waxu jiraan, ninkaasu xabsi buu gelayaa, xaqaana gelinaya, xaqa ayaa gelinaya, adiguna waad guulaysanaysaa. Marka waxaan kugula dardaarmayaa inaad awooddeeda yeelato, inaad yeelato kartideeda, inaad inta uu kugu talagalay iyo inta aad uu ku gaarsiiyey aada waxba ka qarin. Sida ay tahay maadaama isaga uu yahay kan maxkamadda ku geeyey, isaga uu yahay midka dhibka raadiyey, isaga uu yahay midka ku talagalay inuu maarata ku xumeeyo, inaad adiguna wixii awoodda ah iyo wixii Ilaahay kugu ogyahay iyo wixii dhib uu ku geysta aadan u kala reebanin ee aad ka arsato oo maaragtay la korto maxkamadda. La korto koos waxaa la yidhi niman sharcigu kaa reebin, shantu kaa reebin, sharci kaama reebin. Wixii isaga uu kugu sameeyey, waxaadi kale ku sameyn, maxkamaddana ha ka baqin. Waxaa laga yaabaa inay khayr kuu tahay, wayna kuu noqonaysaa hadduu sidaa kugu sameeyey oo maxkamad ku geeyey, isagoo waxaasoo dhiba kuu geystay, ilmihii kaaga tegey, kula guursaday, inuu ku furiyo in kale ma caddayn karo. Laakiin inuu kula guursadaan ogah, sida aad noo caddayso ood soo dhigtay, haddii marka taasu jirto isagaa ku damayn doontaa. Ducadana waan ku haynayna, waana ku garab taagana, waan ku garab taagana haddaan gabdhaha Soomaaliyeedna. Waxaana baaq u dirayaa gabar kasta oo Soomaaliya oo maanta gabadha walaasheena xumaanta lagu sameynayo hadday jirto lagu sameeyo wixii ay dareemi lahayd iyo siday u jeclaan lahayd in loo garab istaago, in loo garab istaago oo gabadha loo kaco oo aynu garab istaagno wax alla wixii aynu la qaban karno aynu la qabanno. Waan soo jeedinayaa, waana sugayaa gabdhaha Soomaaliyeed inay arrintaa ka jawaabaan. Intaas fiidiyooga yarka waxaan ugu talagalay labada dhinac, waxaana codsanayaa qof kasta oo fiidiyooga daawada, gabar kasta oo fiidiyooga daawata inay garab istaagto qofta la dhaho Nasra Xuseen hadday arrintaasu jirto.
هدي ينجرين وأن الرندس يبان نقطنا نصر أنا أوهري دتك أوهري أو كتفاي سببت الظلمه دين عنا إن أوهي لسه مجرو ظلمه إلهي وحكيري ماشي أكو أركتب كسول وحي أت كسول كرتن كسول أنا كي أفكان هاي كي قعنت ما هاي كي أود ما هاي كي أمس كان ما هاي كي أفكان هاي أفكان كسول من هاي هدي نصر ويل كم صبي ده نيس وحي شيء يبان نقطه يدا يكون دمين سام وأنا كرباشينا هدول لكن ويلكو أنت ولا شيء شكتي أجرته وحن رجينا يا نصر إن الجرب استاجي دونه وأنا كو جرب تاجنا أنا ونضيف قرنا قبلها كلنا ويكو جرب استاجي دونه وحن السوينا محكمة أوكو جاي مد إسر حير لهيد إنا نقطة حبسي أوكو جلها إنا نقطة نفسه تاسن رجينا يا السجنة كو أدمانتي وكو ضيعي يهدنا كو اللي باتيناي إيه الربو إنه كو والو إنا إسرع مدن دونه وأنا حقيق وايد على نصري إن المركع لو شيء ريالته محكمة دنا أتكتو لويرنا الدولة دا كوكا من سقفسته وحي كلمه يقبلها ولا لا هي كل جرب استعانة ولا كل جرب استعاني وهرك أرنت عيرته وحمد ويا لبضع قف بان كل هذا يا بكوس واحد لير هذا أركت قف على وش كسو جيده حرم يسنا إلا كي كلا أركتو I don't know waxa socda ma garan karo ila hoos wixii ka jira anaga ma ogaan karo ilaahay baa og laba qof oo isqabta iyo laba qof oo kala tagtay ama laba qof oo isu masayrtay waxa dhexmaray ma garan karo marka labadiinaba waa in la hadlaayo wiilow haday arintaas u jirto walaalkayo waxaan ka baryayaa inaad gabadhaan ilmahaaga hooyadood waaye aad ilaahay ku untan ka baqdo nafsina aad umran nasray anaga waxaan ka codsanaya haday adiga arintu ka socoto inaad arinta ilaahay dartiis وجوجسو أو المها يدن تا أتكون جنسته أنت سامكسو كوايا وأنا أهولا شيء نضيف قرن وأدي قبرتين مركزته وحونا أحسن إن كحده وحي ونا أحسن أن شيعه إلهي وحنا كبر يا ريركا إنه دب كود كلا قبوجيو ويلكا وحنا كبر يا إنه حاس كيس هذا في دمك وهاي في نادي سكديميو قبرنا وحنا إلهي كبر يا هذا إذا نفكده أي عرقي عيل هايو إنه عيلك يعرض إلوسيو وحنا رجينا يا برنامج كنا تشير قريسان ويلكا نيجو قيسان بليز فيديو غاز ودوين حتى استعمالين وغو شير غراي واتساب كيسا حدا غيستي وحال غيابا ان هذا الكي غاسو وويل كاسو الهي قلب غيسو كسو كسو ديجيو وويل كا وحبادن او كمغنا الهي نحاريس وغدقو انونا انا اجر كيلو اديغا اي شير غراي سانا اجر باد كيليسا وان السلام ايا وحانا انكر جينا ايا برنامج كا انا شير غراي سان وحان عطسان ايا لايك تكور سولك كور اتاغن يورونا هذا ولا ليان انو هادا سوكر ايا ميل مقارن وانك سولك هو سيئ قد هاي بليس سولك كور اتاغن كاس وحو انفع ايا برنامج كا ميل والبكا صوب حايا داد بادن باد داوان ايا فكرة دوضان اعن هلا ايا قف كستان وحو اي سوكر انو واقوقان عسانا كي عاي سوكر وحبان كلاب حايا كي وانا اي سوكر واقوم هاد علينا ايا مارك هاد بسن اذيقو اي شير غري سبسكرايب كا اي سار اي فافي walaalkay wanaaga iga qayb qaado wax wanaagsan igu garab istaag adigana dhinacaaga ajarka ka guro anna ilaahay baan ugu dhawaanaya inaan wax xun meesha kugu keenin waana in salaamaya salaam aleekum wa rahmatullahi wa barakaat baa in leeyahay walaalahayga qaadiga soo